ururka horumarinta dhallinyarada ee hormuud ee ka jira degmada Laaskeel waxa ay yeesheen shirweynahoodii koowaad ay ku doorarayeen guddoomiye guddoomiye ku-xigeen iyo weliba xogayaha ururkaasi yeelan doono. Shirweynahoodan ayaa waxa uu ka qabsamay degmada Laaskeel. Ururkan ka jira degmada Laaskeel ayaa u ah urur u dhaqdhaqaaqa horumarinta arrimaha deegaanka, caafimaadka, waxbarashada iyo weliba ciyaaraha. Ururkan waxa arrintiisu tahay degmada Laaskeel. Shirweynahooda ay qabsadeen ururka dhallinyarada ee hormuud waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah ururada haweenka iyo weliba ururada kale ee ka jira deegaankaasi. Mas-uuliyiinta degmada Laaskeel iyo dad kale oo taageersan ururkan dhallinyarada ee hormuud. Ugu horreyna waxaa halkaasi hadallada iska daba maray mas-uuliyiintii kasoo qayb galay munaasabaddan ay shirweynahooda ku qabsanayeen ururka dhallinyarada ee Laaskeel oo marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaana Haydal. Ugu horreyn waxaa ka warbixiyay marxaladda ururkan iyo waxyaabaha ay higsanayaan Cali Cabdi Xuseen, isagoo halkaasi ka hadlayana waxa uu yidhi: maamulaha dugsiga sare, taliyaha booliska ee degmada, dhallinyarada guud, ururada haweenka, dhammaantood baa toona salaamaya. Intaa kadib kulley waxaan doonayaa inaan yar wax ka taabto intii urur jiray iyadoo caqabada badan hortaagnaayeen oo kulley waxyaabaha wax laga dhaqaajiyo waxa ka mid ah waxa aad ku dhahay kartaa dhaqaale ka mid ah horta haddii aan meesha dhaqaale oolin aad looma dhaqaaqo kulley laakiin oo dhaqaaluhu waan ku dhaqaaqanaa ma ku qabanaa yihiin wax yaroon anagu iska ururino oo kolba markay ururaan aanu magaalada soo yara eegno oo meeshii aanu isna waxbay ka yara tarayaan ay waxyaabahan qabanna waxyaabaha ku koobi yihiin oo weli ururka ku jiro dee hawlihii dhaqaale waaweyn aanu helin laakiin anagoo howlahaas ku jirna kulley ururku intii uu jiray waxa uu qabsamay waxa qaabeedyaha u qabsamay aan sii buurnayn laakiinse meelihi uu doonaya in wax ka qabta hadday waxbarashada tahay iyo hadday ciyaaraa tahay uu meelo wax ka yara taabtay kulley intii ururku jiray labadii sane ee u dambeeyey waxaan hirgelinayay inaan soo qaban qaabino ardayda fasalada sideedaad ka baxaysa in loo sameeyo xalfad iyo sabootina oo ay waalidiintu kasoo qayb galaan oo ay macalimiinta dugsi kasoo qayb galaan oo lagu kulmo oo ayagana dhiirigelin u noqoto in la danaynayo. Sidoo kale waxaan ku dhiirin jirnay inaan arday kasta oo labadii sane u dambeeyey ururku jiray inaan arday kasta oo baxaya aan imtixaamaadka intaanu imi imtixaamaadka jahaadiga ahaa inaan anugu imtixaamaadka istaagsi qaado si ay halkii taagan yihiin isku siyaagno kulley waxbarashada meelo badan oo aanu wixii aan sari karin aan ka tanoo jirtay. Sidoo kale ciyaaraha kulley ciyaaruhu fara badan howlo badan oo dhalinyarta in laga dhiirigeliya way wanaagsan tahay laakiin kulley intii awooddeeda ahayd kharashaadkii aan iska ururinay waxaan mar ku qabanay koob aan soo abaabulay oo dhalinta degmada aan soo abaabulay koobkaas oo ay wixii siiroola iyo wixii kharashaad ku baxay ay ururku soo abaabuleen laguna guuleystay in kooxdii ku guuleysatay si toos ah aan u guuleysano ciyaaraha iyadoona intaasan ka odhan lahaa. Sidoo kale ururku intuu jiray wuxuu ku guuleystay iyadoo ururada dhalinyaro degmadan ka jira oo badan lasoo sameeyey laakiinse aan hirgelin in ururku noqdo urur hirgala oo isku kalsoonaada oo wasaaradda qorsheynta qaranka ka soo qaatay warqadii sharciga iyadoo ay ururadii sanadkii dhaweyd TV qaranka soo bandhigay ururada degmooyinka ka jira ama NGO-ska ururkii keliya ee dhalinyarada degmada Laaskeel lasoo saaray ama ay TV qaranka ama wasaaradda qorsheynta qaranku ay soo gudbiyeen ururkeena dhalinyarada uu ahaa abaya jikintii kule ururkii ka mid tahay. Sidoo kale ururku waxaa jiri jiray dangarad la odhan jiray oo dhalinyarta deegaamada kasoo jeeda ahayd kole ururkii oo gacanta aan halkan joogno kale gacanta ku hayn jiray ururkii kolley aduu imika ma jiro. Sidoo kale waxaan ku guuleysanay in maxan maamulkii deegaanka kabala tashanay inaan anugu halkan maamulkeeda si toosa ula warin oo maalinkii horey iyo howlihii ka horey aanu si toosa imika marka aanu halkan kolley u maamulo achievementiga in ururkii intaasaa ka mid ahayd. Sidoo kale ururku wuxuu leeyahay higsi ama meel uu doonayo inuu gaaro kolley ururku wuxuu ku koobay imika degmada ku koobay higsiyada ama meelaha doonaya inaan wax ka qabadno waxay degmada inta xukunta oo dhan iskuul kasta oo wax lagu barto meel kasta oo ciyaaraha ka jiraan meel kastaoo caafimaad wixii aanu tari karayna inta degmada guud ahaan inaanu tarno oon tagno oo wixii aan qaban karayno degmada Laaskeel oo iyaguna si firfircoon u shaqaynaya in laga dhinac taagnaado wax kasta oo ay qabanayaan in horumarka laga shaqeeyo dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, biyaha, adeega ay bulshadu u baahan yihiin in lala shaqeeyo meeshii yar ciirsan ama haddii biyaha noqoto waxbarashada in la garab istaago oo dadweynuhu way isku tashadaan. Maanta degmo kasta, tuulo kasta waa la isku tashaday hadday waxbarasho tahay, hadday caafimaad tahay, hadday waxbarasho tahay. Waa arkaysaa ururaa ka jira ururadaasa waxay qabtaan wax walba iyagaa fudaydiya laakiin dee dubdhac wuu jira oo ma jira ma odhanayo horumarna wuu jira laakiin in wax wadajir ah loo qabsado oo maanta dhallinyartiinaasi yaa ka fadhidaa jane samaysaan oo isbeddel samaysaan ood ka dhex muuqataan waxaad ka warantaa haddii maanta 16 dhallinyaro halkan isugu yima aqoontoodii leh oo jaamacado leh oo halka ay fadhiyaan oo ay degmada Laaskeel soo galeen
هذه لا يراها ما أنت لقي تبغى توبة سوكر دعارة قصي سامي ويانا سواء ساتي ردوا واحد يربى ورسالة سواء في كلام صحيح عليه لقي تبغى كأي قوي هنا ما تعرف في دواين وحبيت الخوض لا قدر أي ما دقمده وسيت توب تلو دري مسي قبل الله دري ما لا تدا قوي هنا وسوكر أنت سوكر بقولي وسلا مدو حوجي دقمده لا يراها وحن كلام وهني نيا لا بقى فوق أي نهاية استا لا بقى فين تكو هني نيا وفده شابك يا فده قبيارة على إيرادهم يعني تكو هني نيا وهذا ركز على بحاء فضوت بس كير حناقية ولا كلا صفنية مركا هداني اللي بتجري تشرين برشة ما تشريسه مركا واحد تكو هني نيا رك يدو مربى إنه أنا بتجري ذاك الشقيسان ومجاله ده عدة سوق ريسة عدة سوق حيسة لكن أنا داعس لافتان ومريك كلا لا يدين سوق كشمو من جرسية بيشوف وش قيا نلعب كستبا مركي هون اللي السوق هاي أنا أي وحكة قبطان حد ما تفكر ده ونكسر اللي هاي يدي كل اللي يدي كل عم سكرنا كأنتين وعمد قاليا مناسبتنا وحاسواف ميري حقيها دق مدى الاسكال مصطفى السودي تكلا لحويان كمام لحان كل افافال بطن وانا سنددي هرهين هذا واحينا ان شاء الله الهي نوحا نكبرينا ان نقول لهم وحان ان شاء الله دان دي ندونا الشقين وحان نولا وحان كوران الشقين كرنا نوكل ديو وحان نغبا كرنا مجرتو ودال يردنا كلا دادان مي انا يديگان كودو ilaashadaan iyaguna ay suxil qaamaan sida ay u hormarin lahaayeen iyadoo degmada Laaskeel ay ka jiraan duruufo gaar ah oo degmada Laaskeel ku xeeran ayaa ururka Hormuud ay suxil qaamaan horumarinta deegaanka iyo sida ay degmadaasi wax uga qaban lahaayeen Ahmed Khalid Farax Kelsan TV Hargeysa